بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، وحن كسو جري كتابك تلخيص صفة صلاة النبي من التكبير إلى التسليم كأنك تراها شلي. وحن صوم الرأي أحكام دور أبان صوم الرأي قفكو إنو قبلة وجهت سدو asaga oo dhan lugahiisa iyo badankiisa dhammaantii inuu qiblada u jeedsado. Waxaa inoogu xigtay qofku marka uu istaago inuu markuu salaad tukan hayo ama waajib ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa sunno inuu sutra samaysto. Sutraduna waa innagii tilmaanay oo nidhi dhudhun saddex loo qaybiyey, qadar taakaa waa inay dhulka ka soo durugsan tahay. Waxaa kale in qofku sutradiisa uu u dhowaado oo uunan ka durkin. Waxaa ku xigtay in sutrada qofku isku toosiyo oo uunan dhinac ka marin. Waxaa ku xigtay qofku isaga hortiisa qofkii damcaa inuu maro inuu iska celiyo hadduu yahay qof mukallafa, inuu gacanta marka koowaad iska reebo, marka labaad, marka saddexaadna uu waxoogaa xanuujiyo. Haddii wax xoolo yaryar iyo ilmo yaryar iyo adiga sutradaadii ay kala dhex maraanna inaad ku durugto si ilmihii yaraa inaan uma foorarsan kartid, waxartiina uma foorarsan kartid, meeshii yarayd, neefkii yaraay, meesha marayay inaad u foorarsato baa la diidayaa. Waa inaad intaad ku durugto oo ilmihii ama waxartii ama nayshii yarayd ay adii gadaal kaa marto, adiga sutradii aada isku dhejiso siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Yacni nabigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam kolkay inay kala dhex marto ay damacday waxar yar mise nayl yar midkood, nabigu wuu socday ilaa intuu shafka ka saaray derbigii sutrada u ahaa ay gadaal ka martay dadkii ma'muumiintii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdooda ay martay. Sidaasaa loo baahan yahay. Waxaan soo maray ama aan mudnayd inaan isku baraarujinno qaybna aan ka tilmaanay qofku waxaa weeye salaada horteeda qofka inuu maro, sutrada iyo qofka dhexdiisa inuu maro ayada waaba middaa qofku uu iska celinayo, laguna tilmaamay qofka doonaya qof iyo asaga sutradii inuu kala dhex maro la yidhi waa shaytaan ama macahu shaytaan, qariin shaytaana la socda la yidhi. Qofka hadduuna sutra samaysanin garanay dembi buu galay. Kii hortiisa marayay qadarkee baa laga celinayaa? Ma bayna yadayl musalli oo dhan ma hortiisaas oo dhan baa, mise waa meeshuu dhiganhayay sutrada meeshuu dhiganayay ayaa laga wadaa? Meeshuu sutrada dhigan hayay iyo asaga ayaa laga wadaa. Qof intuu halkan ku tukanayo meesha kaamaradu taallo, qof iska maraya qofkii hortiisii ma aha. Qofku markuu tukanayo bayna yadayhi hortiisa waxaa weeye waa qadarkii sutrada uu dhiganayay. Hadduu ka tago marka adiga waxaa la rabaa qofka aan tukanaynin in aadan qofkii meeshuu sutrada dhigan lahaa iyo asaga dhexdiisii inaadan marin. Inaadan marin oo baa kuu khayr badan. Waa inaad hor marto qofka sidaa hadduu sameeyo intuu sutradii ka tegay meeshii sutradiisii iyo isaga hortiisa inaad marto waxaa kuu khayroon afartan in aad taagnaato. Ma afartan guba, ma afartan dayroodba, ma afartan xagaaba, ma afartan jiilaalba, ma afartan beriba, wallahu aclam. Afartan inuu taagnaadaa uga khayr badan. Waa nahyi kolley xeel dheer wey. Qofku marka inuu ka digtoonaado ayaa loo baahan yahay. Dardaarankayga waxaa weeye intaanan darsiga gelin, muslimiintayaan la dhibin oo dadku way danaysanayaan, masaajidkana cibaaday u imaadaan, kii tukaday salaadiisa inuu buxuu xaq u leeyahay oo dantiisa qabsado. Faidaa qudiyati salaatu fantashiruu fil ardi buu ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka muslimka wuu kii dan la wuu bixi, kii aan dan kawl badan hadda bannaanka ka olin oo joogow midka baxa haya jaanisi ha baxo, meeshuu marayay ha kaga tukanin.
haddaad ku tukanaysana sutra dhigo, sutradaadana ha ku dhawaato. Intaasaan marka isu dardaarmaynaa. Darsigeenni baan marka u gudbaynaa. Wa yaqta'u salaata ama maa yaqta'u salaa, hadduunan qofkii sutra samaysanin salaadiisii maxaa goynaya? Sutra haddaadan samaysanin salaadaadii maxaa goynaya? Wa inna min ahamiyati sutra fi salaa, ahamiyadda ay leedahay sutradu qofka salaada dhexdeeda uu samaysto, annahaa sutradu taxuulu way kala celinaysaa, bayna almusalli qofkii tukan hayay ilayhaa ila sutrati u tukan hayay, wa bayna ifsaadi salaatihi, salaadiisii inay fasahaado ayay kala celinaysaa. Xikmaddaasuu Ilaahay u sharciyeeyey. Kolkaad sutra dhigato salaadaadii fasaadkii ku iman lahaa bay kaa celinaysaa. Bilmuruuri, marid la maro lagu fasahaadinayay, bayna yadayhi hortiisa la maro salaadiisii lagu fasahaadinayay bay sutradu celinaysaa. Bikhilaafi alladii, midkii khilaafkiisa lam yattakhidhaa, aan yeelanin sutro. Sabu waxaa weeye ummaddii oo dhan buu mushkilad waxaa weeyaan u bandhigahayaa. Naftiisii waa waajib buu ka tegay, ummaddiina dembi buu gelinayaa. Waa qof ka waxaa weeyaan intixaam awey, qof intuu tukaday oo muslimiin dhexdood ku jira oo masaajid ummadda ka dhaxaysa ku tukanaya, haddana aan sutra samaysanaynin, waa qof salaadiisiina dayacaya, waa qof waajib ka tegaya, waa qof muslimiintiina dhibahaya weeye, si dhab ah weliba u dhibahaya. Fa innahu yaqtacu, waxaa goynaya salaatahu, salaadiisa waxaa goynaya qofka aan sutrada samaysanin, idaa marad, haddii ay marta, bayna yaday hortiisa, almar'atu albaaliqa, haweenay qaangaadha, wa kadaalika alximaaru, dameerkuna wuu goynaya, walkalbu alaswadu, ayga madow ee shaytaanka ana salaadiisii wuu goynaya. Meesha haweenayda baaliqada bacdul waxay dhahaan markay xaa'ido tahay weeye ay dhiig qabto, laakiin nusuus badan baa sidaa ku soo aroortay, sidaas uu sheekhu doortay ha loo daayo. Haddii marka qofku uunan sutra samaysanin waxaa goynaya salaadiisa hadduu hormaro, hee, almar'atu albaaliqa, haweenay qaangaara, wakadaalika alximaaru, dameer, iyo walkalbu alaswad, iyo ayga madow ee uu lagu tilmaamay isaguna inuu shaytaan yahay. Haddaad sutra samaysata laakiin wax kaa goyn kara salaadaadii ma jiro, waad ilaashatay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa aqalkaaga hortii ood baa la dhigtaa, ardaagaaga hortii ood baa la dhigtaa, aqal iyo ardaaba way ku soo aroortaan malaynaya. Marka waxaa la rabaa qofku inuu sutra samaysto oo weliba uu waajibkaas isaga ah uu qofku ilaashado, adna waa nabadgeli, ummaddiina way kaa nabadgeli. Anniyatu, niyadii weeye, walaabudda, waxaa waajiba ama laazima lilmusalli, qofka tukanaya, min an yanwiya, inuu niyaysto, lissalaati, salaada inuu niyaysto, ilaa allatii, taasoo qaama ilayha, uu istaagay, waa inuu niyaysto oo bardhabo kala soocdo, haa, iyo wa tacyiinihaa biqalbihi, inuu qalbigiisa ka bardhowdo salaada uu tukanayo, duhur, casar, cishe, maqrib, subax, sunno. Salaadaad tukanaysa waa inay salaad qalbigaaga kaaga bardhaban waa inay noqoto, yacni kuu qoondaysan ood xidhatay, qayrkeed aynan kaa soo gelaynin. Kalfardi, ka fardi duhuri, duhurka waajibkiisa oo kale, iyo walcasri, aw hee sunnatihimaa matalan, ama sunnadoodii. Salaad kasta oo tukanayso waa inaad qalbiga ku xajisato. Niyadu marka waxaa la yidhaahdaa mar waxay noqotaa tamyiizu alcaadati can alcibaada, waxay kala soocaysaa caadada, dhaqanka iyo cibaadada, marna waxay kala soocaysaa cibaadada bacduhaa can bacdin, cibaadadii nafteedii baad ku kala bixinaysaa ood ku kala soocanaysaa. Marka kolkaad istaagayso waa inaad niyaysato inaad tukanayso, waa inaad qoondaysato ood ka bardhabato qalbigaaga
waxaa tukanaysa inuu duhur yahay iyo inuu casar yahay. Wa huwa shartun aw ruknun, niyadu shartina way tahay ruknina way tahay, labadaba waxa weeye way noqotaa. Wa amma talaffudu biha, inaad kaga hadasho bilisaa, imaad kaga hadasho qofka, wa amma talaffudu biha, inuu qofku kaga hadla bilisaani carabkiisa oo yidhaahdo usalli fardal casri arbaca rakacaatin adaan lillaahi tacaala, miya kadib maxaa tiri? Allahu akbar. Intaa hore oo dhan adunba waa af carabi aad iska akhrisatay. Haddaan soo dhaho usalli fardal casri arbaca rakacaatin adaan lillaahi tacaala muqtadiyan, oo aan ku dhawar albaabka iga fur, or iska fur haddaan ku dhaho, kadibna aan allahu akbar dhaho salaadaydii, ma wax dhibaa gaari? Ya maya wax gaaray ma jiro. Shalay markaan soo maraynay tacriifka, markaan soo maraynay waxaan ku soo maray waa cibaado khaasa mubtada'atu bitakbiiri wa mukhtatamatu bitasliim, soo maahayn qofkii ku dhahaa talafudka waxa weeyaan niyada oo lagu hadlo waa sunna ama waa waajib ama waan samayn ku yiraahda salaadun ii tacriifi dheh, meel kale ha aadin. Kitaabada muslimiinta hortiisa yaalla unbuu kuula soo bixi miduu noqdaba salaad ii tacriifi dheh. Haddee luuqa maxaa lagu dhahaa? Shalaan soo marray waxaynu nidhi salaad waxa weeye waa mutlaqu ducaa. Markii la yidhaahdo sharciguna muxuu u yaqaanaa cibaado ilaahay uu leeyahay khaas ah, xilli khaasa la tukado iyaduna khaasa, afcaal khaasa leh, lagu bilaabo takbiir lagaga baxo, ma usalli farda duhri ama usalli salaata almaqrib baa ku jirta tacriifka sharciga. Marka halkaasuu ku jiraa, marka niyadu, marka qofka waxaa la rabaa inuu qalbigiisa ka xirto, ma aha inuu carabka kaga hadlo. Waman lam yaqul biha, walam yaqul, ma odhanin lisaanka oo laga wax la yidhahdo laga niyaysto usalli farda duhri ama usalli farda almaqribi la yidhaahdo, axadun ma uuna dhihin oo min matbuucil muqallidii min alaa'ima, dadka wax taqliidiya kuwa ay ku dhagaan oo aa'imada ahee afarta, hal sheekh oo aa'imada afarta ah oo yidhi niyada ha lagu hadlo ma jiro gebigeedaba. Marka halka unbaad kaga hadhaysaa. Dad badan baa waqtigan haddaad arkaysaan ayada oo wax walba maaragtay nusuustii kitaabkii sunnadii nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam ay waadix tahay oo horteenna taallo oo kutubtii oo dhan waxaa weeyaan ay axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxiixaynkii, sunantii, muxuu ahaa masaaniidii, musanafaadkii, mucaajimtii, ajzaadii, kulligeed ay horteenna taallo oon hal meel laga soo helaynin ilaa hadda. Odayaal iyo dad baa hoosta markaad isla tukanaysaan yaad arkaysaa iyaga oo ka dhahaya usalli fardal maqrib talaqaat ku hayaad arkaysaa. Soomaalina waxay tidhaahday hilaac oon ma baxsho, cilmiga hadduunan qofku u tegin oo asaga gacmihiisa uunan kaga dhargin waxaa weeye hadde muxuu hilaac oon kaa bixin maayo. Qofku waxaa la rabaa inuu cilmiga asaga gacantiisa kaga dhargo oo aad adigu maaragtay akhrisato oo camalka adigaa lagu abuurtay ilaahay inagu inoo abuurtay qof walba inuu taxqiijiyo asaga wuxuu ilaahay uga baahan yahay subxaana wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kasta iyadu waxay shaqaysatay unbaa ka horay, cid loo qabsanayo ma jiro. Ilmaha dhashay waxaa weeyaan walaa taziru waaziratun wisra ukhraa, hebel baa aniga iigu ahaa kan iyo hebel iyo kaa saari mayso, cilmiga sacabahaga kaga dharag ku dayo nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam, meeshaasuu najaadku ku jira. Taa macnaheedu maaha inaan leenahay cilmiga qofku ardayga waa inuu culimada ka qaato, waa in aad cilmiga wa khud min alafwaahi laa min alsuxuf, waa in aad ka qaadata cilmiga afwaah alculamaa, fanni kasta waa inaad miftaaxiisa culimadu gacanta ugu jiraa waa inaad ka qaadato. Markaad foundationkiisa qaadato kadib markaa adigu raadso oo baxdi oo waxa weeyaan sii dadaal, laakiin aasaaska iyo furaha culimada ka qaado fanni walba oo funuunta diinta ka mid ah. Atakbiir
ثم يستفتح الصلاة صلاة وحكب الله بقوله الله أكبر قفك مسلم كا وحانا نري قبلة وجيسن وحانا نري وقيام كيسبو هقاتسن ونييسن سطرو دقن هذا لما حان تاقن هاي تكبير في صلاة الوقل هاي سوما ثم يستفتح الصلاة وحكب الله بقوله الله أكبر الله أكبر يا الله أكبر يا الله أكبر يا الله أكبر مدنا لما أقوله والله أكبر بس هداد قفته خلاص والله أكبر ضد بضن مساجد هذا عن معلومة كنت كذي رجل ما أمسد حباكته تجيا نكمل ذا وحبا يسكني يقول كسلاة قليو الله أكبر إنان كسحان دمعي وحال لي الصب كان وإن تصامرته هاي أدى مسلمين تهداد صامرته أم بعض أنك محنو شيء كرتابة لي كار إنان دولتي ما دول ورما الله أكبر بان صب كم أذى أنك هكا تنايو صب كم صامر بالي قد دي مساجد كي وزير قد دي مساجد كي كجرة قل كات صامرته بعد وحا ويا نقصح كرتا وحا نخلطينا لي سوما جرتان دبك جرة سوما جرتان صلاتنا محقوق لها أفر بقل وقف مسلمين وحقوق تجينا يا الله أكبر الله أكبر بو صلاتك لها يا قل كات دبع علينا تكسح دانا وحقوق يري كار كسو قوصة سبكم وزير صامر قد دي مساجد كوردان صامر war adi kaliya xagga nusay istaagan ka saxe maya kar ila imo bitaqa shakhsiya oo ah ad soomarta gudidaas baan aliga la iga saxe kara takbiiratul ihram marka qofku salaada wuxuu ku xidhan allahu akbar wax kale oo qofku ku xidhan allah weyn kaaga ma xidhmayso subhanallah kaaga ma xidhmayso magacyada iyo sifadkii asmaada kale ilaahay leeyahay oo dhan salaad kugu xirmimayso waxay kugu xirmi Allahu Akbar bas wuu rukn in qofku takbiir sadana waa waajib li qawli sallallahu alayhi wa sallam rukn weeye oo nabigu jiray alayhi salatu wa salaam miftahu salaa at-tuhur salaada miftaheeda lagu furto qof aan weysa qabin miyuu tukan kara kolka miftaha salaada waxa weeye waa طهور ويس قالت وتحريمها التكبير وحا اي اقواشا كليت اي افعاشا كليت بنانك كسمين لهيت كاغا هريسيت صلاتك غليسنا والتكبير والله اكبر وتحليلها وحا اي كوغو بنانانيس وخي كلي صلاه غيركيد اد سمين لهين والتسليم ان اترادو السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته sidaasay marka salaadu ku bilaabanaysa takbiirta meesha marka khald ba ka jira la socda dad badan baan sameeyaa dad ba soo degdegi imaamki oo rukuucsan boo iman imaamki oo rukuucsan intu soo ordo oo kalkii horeba soo gala khald hadana markuu imaamki oo rukuucsan imaada muxuu leeyahay allahu akbar wuu ku rukuucay salaad miyuu xirtay qofka maya qofno mithaliyan rabna sida ay dhalinyaradu sameeyso aniga ha ka cin baa la yiri haye qof waxa la rabaa haye rolar ku xisan yahay al takbir kaliya ma takbirti rukuucda mise waa takbirti marka tuu sameeyay takbiratul ihram ba takbiratul rukuuc buu sameeyay salaad maba gelin ba intuu tukaday buu intii aan wadaadkii wax u sheegi lahaa intuu salaaday ka bixinna baxba banaankuba taagan yahay salaad maxaa lagu galaa allahu akbar maxaa laga rabaa qofku isagoo markuu takbiirsanayo inuu taagan yahay sooma qiyaam waa inuu qofku taagan yahay adoo taagan waa inaad takbiirsato tiraahdo allahu akbar kadib markaasaad rukuucaysa لكن هذا ترى هذا صدق ولا الكل إن تسيء الله أكبر وتكون ركوعه تكبيرة الإحرام لما هذا إيمانين صلاة بماذا نجلين واتشيب كاغا هول أديك كوتا لويه
ama shan sano soo ahow saa ama labaatan sano ama soddon ama afartan intaad rabtid soo ahow jeebkaaga un waay wax salaadahoo tukatay ma jirto. Laa waxaa weeye la isugu qofka looguma mujaamalayn karo wuxuu ilaahay ku addoonsade u abuurtay. Haddaad u mujaamalayso adaa godka geli, salaad kuuma jirto. Nabigu muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam Khalaad ibnu Raabic, irjic fasalli fainaka lan tusalli, soomuna lahayd walmasalaada toosisuu lahaa. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalan tukanin. Waqtaa saasaa la rabaa diintu. Cali ibn cabdillaahi almadiini aabihii baa xadiiskiisu daciif ahaa, waa sheekh imaamu lbukhaari, wuxuu yidhi ina haadaa diin walaa muxaabaata fi diin. Kan wuxuu yidhi waa diin, asaaniidda iyo xadiiska la xifdinayo waa diin, qofna loogu eexan maayo. Wa ina abii daciifu lxadiis, aabbahayna xadiidka xaggiisa daciif buu ka yahay, muxadidiinay iska jira. Ha isdhihina waxa weeye Cali ibn cabdillaahi almadiini aabihii weeye, ha dhihine aabbahay xagga xadiiska daciif buu ku yahay iska jira. Cadaaladdu waa saa. Qofka waa loo sheegi waxaad salaadaadu ma jirto. Hadduu kuu xanaaqa feedhkaa badya ka war soo ma dhici karto. In badan waxaaba lagu dhihi maadaa igu leh salaada. Daaqaddaas agteeda wiil ku tukanaya oo halkaas misigta korkeeda dhabarka weliba kor iyo futadu ay bannaan tahay oo tukanaya, ma hadda haddaan dhaho wuu tukanayay soo dembi maah. Foorfoorarsanayay kolkuu intii asagu siduu rabay dhammaystay baan ku yidhi istaag, maryahaaga hagaajiso, maadan tukanina salaada ku noqo. Daaqaddan agteedu ku tukanayay wuxuu yidhi salaada maadaa igu leh, ani salaad baan kugu leeyahay kuma dhihin. Waxaan aqaanaa qawaaniinka salaada, qofka salaada ay ka asaxdiyo qofka inan ka asixin. Waxaa weeye soo ma taqaani, soo qof darawal ah oo gaari wadi kara soo ma jiro, qof mootada yaqaana, qof gaariyada yaqaana, qof soo wuxuu yaqaana maaha. Aniga xirfadanaan aqaanaa salaadan aad tukatay waxaa weeyaan ma asixin, maryahaaga dhuudhuujiso, waxaa weeye kac oo salaada ku noqo. Odayaal iyo rag dhowr oo meesha jooga waxaa layihi naga daa iska daa, anaaba lay leeyahay iska daa naga daa. Soo dhibka inaguma badno. Qof intuu xumaan sameeya innagii kaleeta gruubkii kaleeta waxaan dhahayna wa naga daa. Hadda masaajidka nimanka u shaqeeya tuug bay qabanayaan, marka la qabanna waa markii saddex jeer loo digay kadib. Markaan ku soo baxna maxaan leenaa isagii oo la qabtay war iska daaya miskiinka, oo matuug baa miskiina kabaha masaajidda ka xadaaya. Waa ujeeddaan qayb baan ka nahay wax badan oo aan halayn ah, qayb baynu ka nahay. Wiilkii waan isku xumaan gaarnay, waxaan ku yidhi maanta inaad ishagaajisa oo tukata mooyeen iriddaa ka bixi maysid, maxabsi baan yidhi masbaasha, wax allaale waxaad rabto u fasiraan ku yidhi. Maanta aniga adiga inoo tahay hadda saaxiib baa nahay, ninkii waa nin inuu ardayda hadda masaajidka fadhiya ka mid yahay baa laga yaabaa. Soo ma jeedaan? Haddaan warkii wadaadadii yeeli lahaa un dhihi lahaa naga daa iska daa ha baxee, ninkaa ma waxbaa u hagaagi lahaa? Maya, waxba uma hagaagi. Marka tag salaada waa in qofku uu xirto, Allahu akbarna uu ku xirto. Marmar bay ila baxaysaa duruuftaana keenaysa raalli ahaada. Walaa yarfacu qaadi maayo sawtahu dhawaaqiisa bitakbiiri, takbiirta kor u qaadi uu maayo fii kulli salawaati salaadaha oo dhan ilaa idaa kaana imaaman, markuu imaam yahay mooye. Qofka imaamka isagu muxuu maqashiin? Dadku maqashiinayaa salaadii inuu galay, kor buu u qaadayaa. Laakiin qofka maamuumka ah ma imaam ba isaga, muxuu takbiirta u qaadayaa? Dad badan oo qaadayaa jira meesha. Waxaa mudan inaan isbaraarujina, dad waxaa jira waswaas qaba oo shaydaanku u dhex fadhiistay intii hadda aan sheegaynayo. Mar allaala markuu xirto wuxuu moodi un inuuna allaahu akbar dhihine uu yidhi allaahu akbar, uu ku soo noqonu dibun buu u soo gashan. Maanta dhan allaahu akbartii baa loo dhex fadhiisan uu ku dhex jiri. Xanuunada noocaas oo kaleeta waxaa lagula dhaqmaa cagsi. Wuxuu kaa dhigay in aad
aw kaa celinhayo baa la sameeyaa. Waxaad qalbigaad gashan inaad sidii saxda ahayd tiri, waadna ka tegi. Saddex salaadood markaad samayso, Ibnu Baas raxmatullaahi calayhi aan ka dhagaystay wuxuu yidhi, waa la hubaa qofku hadduu si niyo ah intuu u qaabilo uu xirto oo qalbiga intuu ka xirto saddex salaadood uu muquuniyo, intaasay kaga tegaysaa. Marka qofku waxaa la rabaa inuu muquuniyo oo cadowga uunan isku fasixin, oo maanta odhan uunana allaahu agta ku haynin. Kuwana ataxiyaadka loo dhex fadhiya barak allahu fiik. Saasaa la yidhaahdaa. Rag badan oo hadda dhibkaas haystay waxa weeyaan qayb ka mida waan qayb baan muxuu ahaa ka xalinay, qaar baad u agistaagi, qaab agistaag basa kaa raba. Qofka muslimka tacaawunka khayrka iyo weheshigu markasta waa qaali, waa istaagi. Waxa weeye dhag buu ka siin baad odayga ulbu ku dhuftu yihi sheekhanagi ninkii markii la kari waay, laakiin kan waa hor istaagi un sutron baad isaga dhigi, waad hor istaagi, gal salaada bas uuba geli. Labo salaadood hadduu sameeyo saddex, khalaas rag badan baa hadda sidaa ay caadi ku noqdeen. Marka qofkaad ku aragtaan yaan lagu dhaleecaynin, tartiib maaragtay ha looga xaliyo insha allahu tacaala. Takbiirtana ha la hagaajiyo, oo qofka muslimka ah ina allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, camalka aan rabbi ku caabudayno qof walba u sugo. Wax aad aqbalka ilaahay baa leh, laakiin axkaamtiisa inaad hagaajisatay qof walba ku talagal waxaan ilaahay ku caabudayno. Afkeenna waan caloosheenna waan u quuri weynay inaan laf liqno ama bir liqno ama wax kuusan wax yaroo guntamay carabka intaan sidaa ugu dhex molaanjisiino baan soo qabanaynaa tin yar ma ogolid inuu calooshaada u dhaafo. Khaaliqii ku abuurtayna waxaadan hubsanin baad rabtaa inaad ooda uga qaado. ويجوز وحابنان تبليق المؤذن قفك مؤذن كائن قارسية تكبيرة الإمام إمامك التكبير تيس إلى الناس ددك إذا وجد هدوه المقتدى ذلك أرنت وحي كين سنة يهدو أره كمرض الإمام إمامك يوشيران وان تكبير تيكورو قادي كرين iyo wadacfi sawtihi iyo isagooba codkiisu hoos u dhacay oo xabeebtay aw kathrati lmusalliina khalfahu ama dadka badnaantiisa, waa haday makrofoni iyo wixii jirin ama imaamkii wax kale waxaysmaan korontadu mar tagto wayna qabsataa soomaa. Marka qaarkood waa la gaarsiinayaa marka iyadaa way bannaan tahay. Walaa yukabbiru, ma takbiirsanaya almaamuumu qofka maamuumka ehe imaamka ku xidhanaya ilaa caqiba intihaa'i alimaami imaamku markuu bogo min atakbiiri, kadib unbuu takbiirsanaya. Imaamkii la socon maysid, kolkuu imaamku xirto kadibaa takbiirsanaysa. Meesha dad badan baa ku intixaamano aad moodiba inay imaamka la galahayaan, gacantu taago sii geliba ha la yska jiro. Walaa yukabbiru lmaamuum, qofka maamuumka takbiiran maayo ilaa caqiba intihaa'i limaami min atakbiir, imaamku markuu bogo takbiirta kadib baa takbiirsanaysaa. Rafcu lyadayni, gacmihii kor uqaadidoodii iyo wakayfiya, kayfiyadii kor loogu qaadahayay. Wa yarfacu yadayhi, qofku kor buu u qaadahayaa gacantiisa maca takbiir, aad ii soo fiiriya, maca takbiir allahu akbar aw qablahu, ama intaadan takbiirsanin ka hor baad gacantii soo qaadi, aw bacdahu allaahu akbar intaa tiri kadib baad la soo qaadi, yaad soo qaadi. Saddexdaas weeye aan ku celiyo, waad la dhihi kartaa allaahu akbar intaadan takbiiranin ka horna gacantii baad soo qaadi kartaa allaahu akbar, ama adigoo yidhi allaahu akbar kadib baad soo qaadaysaa gacantii. Saddexdaasba waa kuu bannaan tahay. Kullu dalika, saddexdaa qayboodba thaabitun, way ku sugnaadeen fi sunnati annabawiya, sunnadii nabiga ay ku sugan yihiin saddexdaas noocba.
ويرفعهما قرب أقاضها يا ممدود تل أصابع قعنتي أسوي فريهيسي تغنيهين ويتاغنيهين وإن أولابنين ويسيدا أتاغنيهين بكر أقاضها يا ويجعل ويالها يا كفيه حذو من كبيه كفكي واكن ويكيالها يا قربه ستوصنان توضا ضد وحي أمليين إن يصير أطه حدو المنكبين سو مين نرى أو هل كائن يقصص سمان دون هيا سيدا ويا وحلا جوضه حدو المنكبين قامها لينا سيدا أصو تكتو سقط دوي سالا جربا سو ما جدا سيدا أم بين قصص عنا يان هل مر بإسبدل دونا وانو تجينا سيدا أتكو حرتي التكبيرة الإحرام قصة ما يسي أم بي قعمتا قاقة أو دن أو نقونا يا إيا مركات ديغي سبا مركات سجود يسو إيا مركات سو استاكتو تكبيرات كا أو دن انتقالي كا أو دن قعمتا دو ميشات كبي اللوضي أم بي قصة عنا يسا هذا الحدو المنكبين كو حرتي سلادي مركات سمع الله لمن حميدة تري ما هل كانت كيني هدنا مايا ميشات كو حرتي بي قصة عنا من والكات كب اللوضي بي كسعون هداد فروع الأذنين كب اللوضي كل كي سمع الله لمن حميد ماشي باتكيني أضو كب اللوضي فروع الأذنين هذا ودي ميسد سمع الله لمن حميد صلاة إلا راعي وباهنتاي أري شبه لغا إلا لنا يهرم عد إياه وحاوي يقدودن سيد الله راعي وباهنتاي إلا راعي مسير مقالكو ديقاق لغا إلا لنا يو عري ها سيدة دوكالي ندقاق بالراعان كراسوما صلاة دمرك راعد إيا لقهين بيكاربتا إنا لنسيدين من التكبير إلى التسليم من الحاضر أحاتيك أغباهن تاي إنا قونا محان سمينا ما اسكبر هينا نينا نينك قلقو إيدي ومهي وأحيانا يبالق النبي وكوحل ديران جري في رفع ما قعمها قادي دودا حتى يحاذي انتو كلاسيمو بهما لبدا قعمود اطراف اذنيه كفف كيسان وجهدا اطراف الاذنين عرجنت عير ويا اطراف تو حلقه ودو قرب وسو قاد جرى الا انت او ككينو سو مننا ركوا الله اكبر دي يغن سلا داي اود موديد بين دد لا دغالم هيان سو ما جيران ها كوونا هلكا سبي سدن بي اسك ديو الله اكبر هوستو كقبصن با بلادو ميلو ككين شيك يا أشيغي حقيب وكلا إمادي موغد شيغة بعد الكاوة كدك دك بدن ياهي وكسو دك دك بدن ياهي بل عد أدو أولاق انتي شيك أوتيق مريد ما يقانيتن بعد الكاوة باري عد برتاي أو ديه بالبائي باري ما چرت أغو شيب كيسون بكهة جاجستي لكن أساق وحيلتها أغون إلا باري صمع وضع اليدين وكفيه صمع قمني وضع اليدين قعنتي أذكر وقاضي حقيقة دقي مسيدي بعضو هين سوينا الميل جي سما إيا وكيفية تودة كيفية دي أتقعن تودة قيلة هيد بيهدنا باب كيدي ياي ثم يضع وادقا يا يده اليمنى على اليسرى قعنتي سميديك وحو قعنت بدح لبضى الناس نحضو ذات دقي قعنت بدح وأذكر ساري ساسا ذكر ساري بسطي وحاكوبنا لنا القبطو tan meel kale la dhigi maayo shafka dhigan meesid kelida dhigan meesid saracdana dhigan meesid soma sida dhalinyarada qaar kood ay dhahaana somina raqar sida dhihi qaar sida dhihi waa dib soma gacantaan hal meel baa la dhigi labada naas dhaxdooda tan laba lagaago ogol yahay inaad kor saarto rusqiga aad sida u kor saarto iyo inaad qabdi ku sameeyso qabasho yar awa u jadan ta sadii sama jiraan yagan kuwa sidan dhihina wa jiraan kuwa sida kullay siyaalo badan oo aan hal meel asnada kaga sugnay baa la sameeya wadaadada waxayna dhii jireen nin baa halkan qabsaday war maxaad u qabatay baa la yiri ataqwa ha huna bu nabigu yiri buu yiri alayhi salatu wasalam kuwa alaasha qabsaday أسألنا محيري إله يو حقدك إيا عقدد إيا وحا ويا رنقورك علاشا إيا بحبان لا يهيبون
midna saracdu saartay asagana maxaad u saarataa la yidhi ilaahu farjigayga zina iga ilaali baan leeyahay buu yidhi nimba meel buu ka tuurtay soo ma jeedaan waa jeebkiisa uun salaadaadu haddayba hagaagto tii nabiga tukato ilaahay waxaad ku weydiisata dhexdeeda ilaahay uuba kaa aqbali fursaddii aad wixii oo dhan ku heli lahayd adigaad dayacaysid waxaad adigu maguugatay baadna rabtaa inaad wax ku hesho wixii wax lagu helayayna waa lagugu kari laayahay waxaad wax ku helaysayna waxa weeyaan waad garab maraysaa qofku hadday salaadiisu hagaagto camalkiisa oo dhanba ilaahay waa hagaajin ducadii baa ka mid a salaadaada haddaad hagaajisato ilaahay camalkaagii oo dhanba wuu hagaajin subxaana wa tacaala wahuwa asaguna sunanu lambiyaai calayhim asalaatu wasalaam gacanta in la saaro halkan sadriga ah oo la kor saaro ama la qabto waa sunanu lambiyaa buu yidhi sheekhu raxmatullaahi calayhi salawaatullahi wasalaamu calayh wa amara bihi rasuulu llahi sala allahu ala nabiguna wuu amray asxaabahu falaa yajuusu ma banaano isdaalahaa ama isdaaluhumaa gacmihii in la sii daayo qolyo maalikiye la yidhahdo markaad xajka iyo xaramka iyo tagto nimankaa maqaaribada oo maalikiyada la yidhahdo markaad salaada xidhato allaahu akbar markay dhahaan gacanta wayba iska sideysanayaan soomaalida ku cusub waxaad arkay iyagoo salaadii ku jira hoos ka fiirinaya uu leeyahay oo ninkan balaaya maxaa ku dhacay gacmaha uun ay u fidsan yihiin ma ay ogo moogtahay inay madhab dad qaba ay tahay sax ma aha laakiin alxaqu laa yucrafu bikathrati itbaacihi imaamu shaafici raxmat ullaahi calayh wuxuu yidhi xaqa laguma garto dad raacay badnaan ay dad badanoo raacay laguma garto innamaa yucrafu biddaliil xaqa waxa uun lagu garan waa daliil ee dadkan oo dhan baa raacay ma aha daliil baa lagu garan xaqa wayadacu lyumna wuu dejinaya calaa dahri kafihi lyusra waataan hadda tilmaamayna waa idiin soo hormariyey wa cala rusqi wasaacid sidan iyo sidan intaaba saddex labadaa qayboodba waa lagu ogol yahay midaad rabto oo kuu fudud samayso culaysba ma leh kolkaad intaad aayar sidan tidhaahdo aad sidaa u saarato wax dhib ah ama culaysahoo istaagaagii ama khalaloo ku imanaya ma jiro intaa sunnada aan ahayn markaad la imaatana maanta oo dhan qofkii waxaad arkay isagoo gacantii ku rafaadsanoo kolba soo celinoo kolba ay ka degayso laakiin meeshii loogu talagalay sharcigu ugu talagalay allihii wax walba gun ogaa markaad dhigato qofkii wax khalal ahoo ku imaanaya istaaggiisii ma jiro jaribuu idinkuba tijaabiya wa taaratan yaqbidu lyumna cala lyusra waataan hadda idiin sheegayo waa idiin soo hormariya wax yaroo qabdi abuu sidaa ku samaynaya waa ayna ku siman yihiin maxalul wadci meesha la dhigahayo waa intaan soo sheegay un wa yadacuhumaa wuu dejinayaa fii sadrihi faqad laabtiisa bas uu dejinayaa alrajulu waalmar'atu fii dalika sawaa haweenka iyo raggu waa ku siman yihiin halkaa unbay dhigahayaan walaa yajuusu ma banaano an yadaca yadahu lyumna calaa khaasiratihi qofka inuu gacantiisa kelida saaro ama uu sidan yidhaahdo lama ogolo khaasiradii waatan soo ma saliib bay noqonba qolku qofku sidaa yidhaahda uu taagan yahay maxay noqotay saliib lama ogolo haweenka iyo ragguna waa ku siman yihiin axkaamta salaadda wax ay ku kala bedelan yihiin inta yaree xagga maaragtay cawrada asturkeeda xaggeeda unbay dharqaadashadu unbay ku kala bedelaanayaan axkaamta kaleeta oo dhan ku kala bedelaan maayaan alkhushuucu waa ruuxdii salaadda iyo wanadru fiirin la fiiriyo ilaa mawdici sujuudi khushuuc haddaad maqasho markii la tukanayo waa salaadda nafteedii weeye waa ruuxdii ay lahayd salaaddu ruuxda salaaddu waa khushuuc khushuucuna muxuu kuugu iman alfaadda aad isticmaalayso eed akhrinayso ama qur-aan ha noqoto ama sunno ha noqoto mid allaale midkaad akhrinayso inaad macaanideeda ku tadaburto ayaa la rabaa markaad leedahay subxaana allah ilaahayga aad nasahaysa inuu qalbigaaga ku weyn yahay markaad leedahay subxaana rabbiya alcadiim allahaad weynaysay inuu qalbigaaga uu weyn yahay markaad akhrinaysa suuratu lfaatixa markaad akhrinaysa qul acuudu birabbi falaq ay wax kastood akhrinayso in aad ku tadaburto allihii mudnaa in aad siiso xaqaa isaga inuu qalbigaaga ku weyn yahay wey waana in meesha aad ku sujuudayso aad dhowrto oodan meelaha iska fiirfiirsanid wa calayhi waxaa an yakhshaca fii salaatihi qofka cala almari qofka muslimkaa dushiisa waxaa an yakhshaca inuu ku khushuuca fii salaatihi waa sifa min sifaati lmu'min ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun haddaad adduunka ku hagaajin weydo aakhare kuma hagaajin kartid ogow ma furo hadhow uu xirmi
wuu iska kaal uu kaal loo garoobi wuu iska ka xiraya ويتجنب واكفق انا يا قفك مسلم كي تكن كل ما قد يلهيه وحكست ام مشغولين يا اي كفق انا يا عنه عن الخشوع وكفق انا يا ام حويه من زخارف والنقوش ماشات كنت كن اسابه وحيلاد وحياله قرقرح بدن او ان دا داوته ادو صلاه دي كجرا دا داوته فلا يصلي تكن مهيو ايضنا وطاوى النقوش يماشي ادادا ونيسي وحكالو خشوعي بحنك لمجرها فلا يصلي تكن ما يقفكو بحضرة طعام عنو لو كيني عنو هرتي سلا صوديقي يشتهيه وقباهن يهي هذا عنو دي هرتا هاتا هرتا صلاة انقرد عنو دينا إشكا عنو ماتا ونقصا وفيرسو ما يسعونه ما هي عنو دا عن كدبنا وحاويه عبد الله بن عمر رحمه رضي الله عنه وارضاه هو ان انت اقسيا عنده ما عنده جيرين كلي قولك عنده لا سو هردغو قف بو دي جيري اغونتا يا مساكينتا يا ددكا و خدي جيري بنان جوغا هلا يغو ييرو marka way la cunay jireen maalin ba marka waxa loogu yeeray wiil ba loogu yeeray khatar ah oo Soomaalidu maxay tiraada ninka cunna cunka badan maxaa la yiraada cir weynam yaa la dhaa ركن فريد كنا واحد عن مانشاتوري صوص اسمها بهل أكل هو خطر الله مغير ويلك أوجو وها قعدت وسير قلنا يبا وبك قاعد ينتي با أنت لو صار دقيبة أنت ولدت يا ساس تقول له عيسى واحد يرب مف بكسي وكذا قاتي عبد الله يقول له واقعي يقولك أوجو أوجير بحيرة أبو واحد عنا نيكن كانوا كانوا ما لنا به يغير لا يتبع كده بيجوا حلا يصلحونا ليسكو جاي in wax la isla cunaa la iskooga ma in la kala booba la iskooga wuxuu yiri wiilkan oo cirta weyn maalidna ma ayuu yiri karo kale in isaga hadda laba aragii ku kala wuxuu yiri sidoo kale ayuu yiri cunadi marka loo soo dhigay dambe salaadii oo lagu jiro cunahay Cabdullaahi ibn Umar waa meeshaan u jeedin haday baahi jirto aad baahi dareemayso cunadiina lagu keenay wado marka aad bogto aayar salaadaad isoo tagto ka gaajo baa hadaad rato ugu yaraan laakiin adigoo baahan cunada in horta aad la dhigay ha tukanin waxa jirtay qolaa iyagana raashin baa loo soo dhigay waxay dhahayaan inta hadda waan mashquulaynaa salaada aan tukanno raashin kana sutray ka dhigteen mar Allaah la markay salaadii galeen beeri isa soo deysay aya maala samayna de raashin kii lagu keenay adiga sunnadii khilaafay sudraad ka dhigatay sudradii aad ka dhigatay ri ordaysa imaatay adna salaadii waad gashay maxaad samayn ninkiina fiidaha da markay salaadii galeen buurida soo eriyay intayna salaada gelin meesha ma joogin ridu qoom qalaysan rag bay hayaan dhowra الحمد لله رب العالمين مركو يري بي ريدي راشين كي افكا لغشاي الحمد لله ريدي ربا يري كغه عشد الحمد لله نين رغي كم دها با صلاتي كبحاي راشين كي بو سو قاو دبولاي دغخ بو كور ساراي صلاتي سي بو كو نوقداي نين كي سا سميه و دنتي الله و نخاريستو لكن رغي كلا وين نول يي كان لكن مخو ربا انو كغه عليو ridda inu faatixada kaga cishado raba raashinka kaga cishado dibka maxaa keenay sunnada la khilaafay mar allah la marka aad khilaafto sunno balaayo baa kugu soo fakan diinta marka aad khilaafto boqol fatahna alayhim abwaaba kull shay wax kasta oo kugu soo baxsan marka ha lagu dawaado sunnada yaa laga aqbay sunnada ha la maratay ha la dhaxtaagnaado wala huwa yudafi'u asagoo cilcelin haya albawl iyo walqaid asagoo kaadi xoog badan hayso ama sunnah xunjada ama ay saxara xoog badan hayso ayar soo kaadi iska soo fudaydi soo saxaro kadibna salaada soo aad ilaahay fadligiisa iyo manankiisana waxa kamida qofka masaajidka jamaacada joogteeya haday dhuruuf intay qabsato oo soo daaho
dadka la tukan jiray jamaacada laazimi jiray haduu intay duruuf qabsato soo daaho attaxiyaadka haduu imaamka kaga soo gaadho ajirkii jamaacadoo kaamiluu helhayaa xadiis baana ku soo aroortay. Laakiin yaa horta raganimada xaqiijin kara? Horta waa inaad adigu xaqiijiso waxaa weeye inaad horta tahay qof salaada jamaacada ku tukanaya oo markasta waxaa weeyaan ku dadaalahay. Markaad soo dhammaysatose waxaa weeyaan kaadidaada iyo alaabtaada isa soo fudaydiso imow, haddaad adoo kaadi ku hayso ama saxara ku hayso ama cunno u baahan, khushuucaagii waa mushatid soo ma, wuu kala fogfog yahay, way halaabaysaa. Wayanduru waa fiirinayaa qofka tukanaya fii qiyaamihi markuu taagan yahay ilaa mawdici sujuudihi meesha uu ku sujuudayuu qofku dhowrahayaa. Walaa yaltafitu dhowri mahayo yamiinan midig sidaa u jaleeci maayo walaa yasaaran iyo dhanka bidixtoona. Odayaashaani oo reebaadiyaha markuu arigu soo xaroonayo intay ridda ku meel yaro kashkaas yar dhigtaan iyo adhiga tirani bismillaahi xaynta yara soo xaroonaysa wixii maqamuuba tirsanba alqoorku sidaa uga fiirinaya. Wax badan soo miina arag dabaadiya idinka miinan arkay ragga dhalinyara u badan tihiin ragga iyaga duqayd ee baadiyaha way garanayaan arrinta iyada. Fa ina aliltifaat qofka daymoonaya asagoo salaada ku jira wax jaleecaya aya aya sax sax way maqan tahay salaada ku dhex tirsaday waa runtii waa saas wey. Reebaadiyuhu xoolaha jiifkay ku tabaanba tiro keliya maa dadka reebaadiyaha waa dad mutawaqidiin ahoo aad maskaxdooda u furantaho waxaan innaga aan ku rafaadnay balaayada ehe bini aadamku wada maquugay aan cunin wax ilaahay abuuray oo najaraal ahoo saxabay wada cunaan oo aan la bedelin marka maskaxdoodu waxaa weeyaan aad bay u furan tahay isha maanta neefka ishiisa uu ku dhici weysay kolkuu dhinaca dhulka dhigo buu soo xasuusanaya waa neefka heba lahaa ishaydu kuma dhicin maanta dhag wuu tegi xerada lix saac oo habeenimo toddoba saac baad kici ishaad marin neefkii aad weyday waa maqan yahay. Laakiin hadee innaga baradhalaaba ina buuranba iyo jabaatiga soo maaha maba kici karaba ilaahay ha inoo naxariista asagaa weyna waa. Walaa yaltafidu waxa weeyaan yamiinan walaa shimaalan fa ina aliltifaata jalleeca qofka uu daymoonayo dhinacyada daymoonayo isagoo salaada ku jira uu wax iska akhrisanayo kor he ikhtilaasun dafid weeye oo yakhtalisuhu shayaanu shayaanku uu dafayo waa dafid uu shayaanku dafahayo min salaati alcabdi adoonka salaadiisa daydaymada iyo jalleecada hadda wuxuu dhib naga haystaa shirkadaha funaanada soo saariya jaakeedyo magacoodii iyo kambanigii bay ku xayaysiisanayaan dhabarkoodii dhallinyaradii intay soo gataan bay hortaada ku xidhanayaan tabeelle unbaa hortaada lasoo dhigi oo akhrin hortaada unbuu ku tukan war lacag maa ku qaadatid maalood mid waxaan ku yidhi war alaab haddii la xayaysiini lacag baa lagu qaataa dowladda hoose markay qof u xayaysiinaysa meelaha ugu xidhxidhayso intaas oo boqolaal kun bay ka shubataa war haddii wax lagugu xayaysiisanayood lacagtaadii kala soo baxday wax lagugu xayaysiisan asxan lacag ku qaado hadda gaadhi leyda hadduu kambani wax ku qoranayo mushaar baa lagu siin gurigan haddii anteena la saaray mushaar baa lagugu siin war nin hantidii xayaysiinina haddaad xataa xayaysiin lacag ka qaado asxan soo isma dhaanto haddaabaad xataa kolley xidhanayso ee lacag ka qaado adu ha u xayaysiinin ummaddiina ha ku dhibaataynin wuxuu wada qaar baaban garanaynin ba af ingiriiska meesha ku qoran aamid baa layihi war af ingiriiska ma taqaanaa labada ugu muhiimsan baan ka aqaanaa bu oo maxay tahay baa layidhi how are you iyo I love you baan ka aqaanaa bu wax idhaafin kara ma jirin soo runtii maaha haddii labadii midna maaha marka da ina waa wax kambani u xayaysiisanaya soo ma how are you na ma aha I love you na ma aha marka see buu yeeli wuu iska wataaun warkama hayo dhib baa inagu haysta arrinta iyada walaa yajuusu ma banaano uma banaano qofka muslimka ee tukanaya an yarfaca basarahu ila asamaa cirka inuu sidaa u taago gacanta madaxa u taago markuu tukanaya sidaasuu leh xisaabuu galaya khatar wey ducaau listiftaax taymka haddii la gaaro hala yaxasuusiyo ducaau listiftaax salaadii wixii ducadii lagu furfuranayay markaa takbiiratu lixraam la imaatay kadib wixii salaada lagu furfuranaya uma yastaftixu waa ku furfuranayaa alqiraa'ata akhriska bibacdi aladciyati
دعوينك قاركود الثابتة كسبا عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي الله محمد وهي كثيرة دعوينك لغفر فرط صلاة ويفر بلانتاي قراءة أشهرها قوة أغسي عامسنة وحاوي سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك سبحانك نزهنا باكوسنا تي اللهم الله يوم ملتبسين أنك كرنا يهان بحمدك مهدين تعالى وتبارك اسمك مغا عاغا خير كي سبدناي وتعالى جدك شرفت هذا سرئيس ولا إله غيرك وحان أذيغا هينو الله حق أنا مبتشريئه دعا دا سيادة أو الدعو آد أقيم بضن نين عدا حران أولي جرادة سلمان فهد العود رحمة الله كتابه كألف دعا دا إيادة إيو لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع الجد منك الجد لبدا الدعو وكتاب كألفي هل مجلد أو وين وي بل يويري فإذا ذا كترت إيا معاني ذا توحيد كأي حنبار سنهين لبدا الدعو إنه لكن أرد إيا كل فوق دقاق وما نود هنا سوما كما بتدبر ربع هذا لن كنت تدبرين واحد آخرين يسو قيل أبيهم باعرك لكم ما لها صفة المؤمن لماذا أهيد الذين هم في صلاتهم خاشعون من بعد اسكب بحسي هذا لدونك اسكب بحسنا آخره لميسد وانا إن هذا اسكو قصبتو اسكو على العلسو إمام الشافعي شيخيسي سفيان بن عيينة نكو يري إمام الشافعي هدون انشيري لهين سفيان بن عيينة علم الحجاز موتقي لها نكو يري شيخيسي أها أولي بس عملي أحاديث تقوى الدين تري وتفسير قوة الدين ترى إمام الشافعي ترى أي محل ولا شيء ذا حديث كان محافسر محل ولا شيء ذا بدي ترى إن الإمام الشافعي بحوه عن اللغوية رحمة الله عليه حديث كي إنها صفية بنت حيي أما عذيق الرسول كلا يو إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى دم حديث كاس فسر بويري إمام الشافعي قال كاسو صفي عنه فسر إمام الشافعي ماشي سال قدونت مركو حويري لباتن صنو بان رادين هايي بو يري روح دا ايا خشوع صلاه دا انان هلو بعد 20 سنه بان هلين انغا هدا هدي 20 سنه خشوع بس لا رادينيو انغو انتا وان كدغدغ بدناي سوما 5 سنه شيخ كو نقو وحاغا كلا تورو وبالله التوفيق ان اللي بحسن كتابته امبابته اكتاده واخ قوري كتبين ما جرو سفيان بن عيينه مخوليه 20 سنه بان صلاة الروح ديد الرادين يقول فبعد 20 سنة هلاي محمد بن ناصر المروزي كتاب كيس التعليم قدر الصلاة وحبضان بو برنامج تاك قهض لايا سفي عنها لو قدركو قريا عنها لا دكتو تلفزيون ندي إيو تلفون ندي إيو علابتي وذا قالي قهيد بقريا على دقية كتاب دنا هلا دكتو هلاقو قرحيو كتب قريا هلا دكتو أركتي دوا الدعوة كتبت هذا المهن هذا أدركته المهمر كصوت أو كتاب كأركو والدعوة كتاب كمجيء صوت برتو إيهنا الأسرة وح كتير فأي ذي سكلا برتو اسمك كلا هوسيان هرت كتاب كنفتي سبرو وهو حقي ما بدمو إنه ولكن ألعب كلا جريها إنه تعالى سما ألعب كلا إنه تعالى جريها إنه ميالن كتب إنه متعالى وح إنه يالا وانقرنا هنا وقد ثبت الأمر ونصبنا هذا أمر ليس أمر به فينبقي المحافظة عليه إن دعاء الاستفتاح إيه دعاء هذا أنصار سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك ولا ليس أمري إن لا حفظي ولا إلالي أيالو باهنيهي ضدكو أين كفغانين القراءة سومكو مني والكو فرتيسو أير يرتحي مركا دان خلدو هالي هالي براروچيو كتاب كوان ودا راعانينا ماشي ان حمايو وها ويان هالي براروچيو واني ايدين كو بلاوي شيخي و خو دي جيراي نين نبي ما اها ما قفان قفيني باي نغو جيرا قراءه برباد وها وي ميلان لوو تل الى كلامات كحابين كرتا ماركا نبهوني مكان خلدو جزاكم الله خيرا ثم يستعيذ بالله إلهي بكم يمغنغل هيا تعالى سريه وجوبا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويأثم وكدا
مدن يا بتركه تعود كقفك إنه كتغ مركو قراءة بالله يو هدون الشيطان كإسكنار وادم بيل ترك هذا وكد دم بي مدن يا والسنة تصير سنة أن يقول تارة إنه يراد ويا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إلى ترى مرنا محلله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وهذا دهين من همزه ونفثه ونفخه حركة لما أقوله وادريبي من همزه ونفخه ونفثه زوما جدات مرنا محلل أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم صدح هذا متك ربط هذا آخر نيسا همزك محوياي شيطان همزات شياطين حاوي وإن أكو كلك دادو وننعكست كلك دادو قرآن كسو كمسو أروري سورة المؤمنون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك أن يحضر صماهي همزات كيسو مركا وحاوي إنو كلك دادو وهو ربك وشبطه ومعركتي عركة كل قلو جهك استينو كلك دادو سرعينو كوكو سمايو إنو معركتي معاسدة كوفضو دايو إنو معركتي كو قرحيو إنو معركتي وبدكو قليو وي قدو وي انتهي همزقاس وحاسو قدو قليا وحكستا او حراما هو ننكا وكوكو دحريتو صلى الله عليه وسلم صوصو عطبا وكو قدو وي انتهي ونفخه islaweyni iyo kibir inuu ku galiyo saamarku ku fiiriyo odayaasha u sii darana dabaryahan arinta iyada wiil yar adu dhaadheer oo meesha wad ku qaldantaa iska da war waxaan horta waayo war ilaahi ilmigi subadana haduu ku garto oo ilmu adeer u noqoto oo adeer ka noqdo oo dhinac walba ka fiiriyo oo ku ogaado inaad isku abtirtiin wuxuu ku leeyahay war hooyadii waayo duqda xageedu rabaabal inuu meel ka galo dhaw wixii xumaa ee reebil kibir iyo balaaya ka wada buuxa haddu adiga meel ka waayo duqdu aadahaya somatiran mise wax khaldanay wax jirawey qolku adiga meel ka waayo reerka xaqiisu ka wareeganaya qofka muslimka ana ismaba keenahay ilaahi subhanahu wa ta'ala quraanka aan markasta akhrisano waliba sunnada laga dhigay kolki la guursanayo in la isku akhriyo ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun maxa ku xigta حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صمة آياتك وحيكتم حيثي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا هيا آخرها آيات مع وعصتين قيب تسيصات واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء ما هي أعداءك وهايا قبيل بي أعداءك وهايا فألف بين قلوبكم إسلام كبير ولا لكم نقضين ثم جد ما هي عدو يسقوا هايين قبيل أضو مسلم شيئانا يهد القف قبيل وقلت هاي عدو وكوغي هاي سلي أمبات هاي ما أسمى ذهن القاسة من إلهي لم نمديسي ماذا كعب سن آية دولي بسيوت فأصبحتهم بنعمته إخوانا وكنتم على شفاء حفرة من النار فأنقذكم بالتوحيد إلهي وحيدك قبل بادية عذابك أد قبيلك وقد علايذين وحيدك قبل بادية توحيد يا إسلام نمو ولا نمو هداد قبيلك إلى يومنا هذا أدقو أو هبل أو ريهبل أدكو قبيلك وحكو رادين إيسو قبيلك وحكو علين إيسو أدكو ردك على ما إيسو أقوين هذا النار تكبد بادين آيات دي وطا علم نقضى علم هذه هي كتبت لك قرية كل نم والبوبار بلايا ماشا سيكدوغ انتهي رسع هذا ما كان النصوص تعاد سقو فيرنو قال عاجي سنو بان نقونينا ميزان الإسلام ما كان إساسارو داد هوغان سمي دابن ما هوغان سمي وإنه يريه خونينا وارون سوما هبيرونا وابين مركا همزقو مركو حانو جدا نفخونا وكبر كي إسلوين ذا أنك إنك أنك أيك
maanta dhan kibir unbaa ku jira. Qofkii saa wuxuu leeyahay waxaan muxuu warkan anaa ha aa xagaa, laakiin waxoogaa qalloocinta iyo muxuu ahaa huruufka haweenka ku sii daran sooma qaybtaa dumarka ku haysta. Wa naftihi, naftiguna waxaa weeyaan wuxuu kaa buuxinayaa, wuxuu kugu cubahayaa gobay iyo nathri, wax dadka lagu caayo oo ummadda lagu caay, qabaa'ilu weerari ilaahay agtiisa dadka ugu dambi weynna waxaa weeye qof qabiil dhan, waxaa ka mid a dadka ilaahay agtiisa ugu dambiga weyn waxaa weeyaan dadka qabiil dhan wax ka sheegaya, qabiil dhan oo reer Hebel muxuu noo sheegi buu kuleeyay. Waxaa laga yaabaa halkaa hadal hadduu la 30 sano qori haysto inuunan gaadhin, halkaa hadal baa wuxuu naarta ku hoobini qofka 70 sano 70 dayrood buu naarta ku hoobin, asagana agtiisa way ka fududahay fadhi ku diriradan, haddee kolley waad ka war haysaa. Hadallada ee cajiibka ah ee lays oranayo huna wuxuu yidhi annafdu huna ashicru lmadmuum, waa gobayga cayda ah, gobayga wanaagsan lama diidayo ee ummadda maaragtay diinta lagu tafsiirinayo ee laysku maaragtay gobaygu madmuum ma aha markii dhankaa laga fiiriyo, laakiin markii reer lagu caayayo iyo ummad lagu dhaleecaynayo ee shar iyo dab lagu fidna lagu kicinayo, markaas weeye markuu madmuumka yahay. Wa taaratan yaquulu, wuxuu leeyahay acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaytaani arrajiim, tuma yaquulu wuxuu leeyahay siran fi ljahriyati wasiriya, yaquulu wuxuu odhanayaa jahriyada salaada kor loola qaata qiraa'ada iyo midda hoos loo dhigtaba bismillaahi araxmaan araxiim si siri ah buu u dhahayaa, sidaasayna nusuustu ku soo aroortay u badan tahay. Okay, qiraa'atu lfaatixa halkaa ha inoo joogo maanta. Jazaakum allahu khayran wa baraka allahu fiikum.